shiicada dalka Soomaaliya waa in laga saaraa oo laga sifeeyaa hadii kale waxay keenaysaa isna cashariya oo aaminsan diintu inay tahay lixda jus quraanka lixda jus quraanka ha waa maasan tahay waa maasan tahay way way laakiin waxaan leenahay ka joojiyo wax muqdisho ku wado waa maasan tahay waa maasan tahay qad kala labaad halo assalaamu alaykum alaykum salaam halo waa ku maqlaya qad kala sidoo galay halo masla waxaan dooday inaan ka qad gar baan doonayaa dow raali walaal haye waayahay horo gal dooda waxaan ka soo hadlayaa magaalada madaxda dalka Sweden ee Stockholm waayahay haye magacaygu waxa la yiraahdaa masla maxamed cadu masla maxamed cadu haye maxaad haysaa walaal waxaan ka hadlayaa barnaamij kaga jira Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho ee maalmahaana ka jira dhil ka socda magaalada Muqdisho waayahay dad ahaayeen 2019 2019 ku ahaayeen Kenyan shit taxin ku wadeen maanta inay dalka diin masiixa ay geeyeen waa kuma dadkaas waa kuma dabcan waxaa ka mid ah ninkii la yiraahdo maxamed cajiib waayahay aqoonad u leeyahay sidaan kaa qiyaasay marada taxi ka sheekaysay aqoon guudbaan u leeyahay saaxibna xaskiisana waan aqaana wadanka Norway ayay degan tahay waxaa la yiraahdaa Fartoon waxay deganaa jirta magaalada Muqdisho gaaran xaafadda degmada Kaaran gaaran xaafadda Jabuuti waayahay marka ninkaas maxaad macluumaad ka haysaa qofta qaana waa loo baahnaa maxaad macluumaad haysaa waxaanti waxaan macluumaad ka hayaa waxaan ka imaaday dalka Dubai gaar ahaan magaalada caasimadda Abu Dhabi waxaan u shaqeyn jiray ganacsiga Soomaalida aad loo yaqaan oo la mid ah kamid yahay Xasan Sheekh ninka la jecel Sheekh iyo dhamaan badan oo ganacsataha waayahay markii ninkaasi 2019 Dubai inuu soo ay wuxuu dhigi jiray dadka Soomaaliyeed yaa soo dhufoyo oo taxinka uu ku shaqeystaa soo qaada ganacsada la sheegay fahamti waayahay waxaan waxaan ka xumahay in magaalada Muqdisho labaatan ninka lagu wardiyay oo maanta ka fiican yahay kana fadhi badan yahay ragii magaalada difaacay Al-Shabaab la dagaalamay Al-Shabaab jirkooda ugu go'ay sida Axmed Daaci sida oo kamid ah ninkii la yiraahdo Maxamed Qayraa Farax ee maanta xamar ay ku yihiin maras ku rafaasan gurigooda ku jiraan marka ninkaas waxa la aqoonaa uu leeyahay xilliga taksiilo u ahaa wuxuu dhihi jiray dadka yaa soo dhufay oo aan soo dhufay iyo gaadaa oo shaxadoon buu ahay marka maxaa macluumaad ka heshay ninkan naxam ajin ninkaasi marka aniga baaris dheer ku sameeyay ilaa hadda waa daba socdaa ilaa hadda waan daba socdaa aniga waxaan aaminsanahay magaca la yiraahdo mabda ala sunna wal jamaa gaar ahaan waxaan u joogaa istoog magaca dhinaca xuska nabiga u soo aaday mawlidka waaye ninkaasi magaalada Muqdisho wuxuu ka wada uu diiday magaca mawlid in la dhigo wuu ka soo horjeedaa marna rabiya in lagu sameeyo happy new year oo ah in lagu xuso ciise masiixi oo ah maantaan aaminsanahay inuu yahay qof lamid ah rasuulkeena maxamed aan xariiskurkiisa haabtay waaye maanta xamar laga sameeyay dhil lagu soo qaatay ee tahay Kenya laga soo qaatay gaaladan in laga gato loo baahan tahay waayay tan labaad waxay tahay masaajidka shiicada ee laga dhisay magaalada Muqdisho aad baan u aqaanaa masaajid badan hadda masaajid ku yaalla xagee laga dhisay masaajidkaas masaajid xagee laga dhisay hadda mid laga dhisay waxaan maqlay 2-4 oo macluumaadkaas inta la agaaysaa dabahan waa la socodaa diyaani waxaan ahay qof la socda magaalada Muqdisho u dhan qona dhaqdhaqaaq magaca la soo noqol jamaac meelo baa ku sugan yihiin marka waxa Muqdisho laga dhisay masaajid shiicada oo gaar ah magaalada Muqdisho laga dhisay masaajid shiicada oo gaar ah ninka dhahay shiicada soo qabanaya waxaan aaminsanahay inay tahay qowda maqashii waxna qaban Soomaali shiicada ay gashay dalkana shiicada waa la geeyay shalana al cadsaama wadanka naga heystay oo hoggaaminaya ninkii la yiraahdo Faarax Abdulqaadir Xasan Sheekh maantana waxa way mabdii in laga weynayo la rabaa beeshan ahaanta waa loo furtay waa maasan tahay waa maasan tahay waa xog cajiib ah ayaa soo kordhisay aqoonta awlada maxamed cajiin iyo masjidka shiicada ay ka dhisanayso Muqdisho waxay noqonayaan laba sheeko waxaan dhihi karaa anigu nin aad tahay aabihii ummadii Soomaaliyeed waxaanan ku dhahayaa saaxib shaqo wacan weligeena waan ku taageersanahay mar walbana waa ku taageeri doonaa insha Allah mar walbana waa la socdaa Facebook xaaladahaadan waa kala socdaa waa yaa maasan tahay waa maasan tahay halo hadday maqashaan South Africa iyo qofka kale ugu soo wacay anonka Baar Cabdi Cali Salaad baa ku maqlaa erotada waxaan ka xumahay in faafiya diinta masiixiga ee maxamed cajiin ilaa hadda uusan ka hadlin la markaana uusan soo horfalisan miisiya ummadda Soomaaliyeedna uusan u cadeynin hadalka iyo ujeedada uu ku leeyahay inuu Soomaaliya gaalaysiiyo aamusnaantu waa qayb ka mid ah raalli ahaanshaha ayuu yahay nin diinta masiixiga faafiya waxaan saakada daawanayay fiidiyo uu difaacayo Cabdullaahi Muuse Kalgacal oo ahaarutii saxafi iyo isminan agtana qiimo kale ahaa laakiin markii uu difaacay maxamed cajiin halkaas ayuu sharaftiisii ku waayay taagan
وعليكم السلام ورحمة ضاد ما لصعتها ها ضاد ما لصعتها سواء أردت مسيحي صومالي لقفة فينا يسي على ها ها أردت مسيحي هدانك الله أهران قال دواهي أو صومالي دين لقود ليه الربا بحاوكو أن أني منك مسيحي فينا هدى إيه كديب هدى العقل دور نيس أمد قدو ليه ما فهمت ضاد كم حاد معلومات كهي سعر انت لكن dadku waxa la yeeyay madaxweynaha kureer yihiin tan iyo kureer yihiin deegaanka weey dadka xukunka dalka haysta weey hubay wataan si looga saari kara magaalada hore islaalaha allah haday hadal diidan soo shaqo ilaahay bnayada dul muslima inay gacal ay martay xukunka tawaaqala dafaad laakiin qof hubka haysto oo deegaanka u dhashay oo magaalada ku dhashay oo adeerkii yahay madaxweynihii dalka oo weelkii u yahay tarihi ciidanka oo lacag heesta si loo dagaali kara in ummad la duleeyay ee soo dhalgashay shacabka iska ciyaaraan la yaani adeerkii dadka kama gaca weyna ma fahmi tusaale ahaan hadda agaasimihii diinta oo qaafta yiri Christmaska lama samayn karo sanadka usbuux walba ma dhigi karo dadka masiixiga fudanaya ha joojiyaan culimada u diinka ka hadla Sheekh Maxamuud Cabdulla Cali fa ka hadlay Sheekh Nuur Baaruud ka hadlay laakiin waxa soo dhan beenta leeyahay waxa lagu qasbay wasiirka diinta oo qaafta inuu yiraahdo way banaanta wax walba shacabka waxa leeyahay shacabka magaalada Muqdisho waxaan ku jira qof kalaan soo gelinaya halow Assalaamu alaykum salaam haddii maqlays dooda magacaaga iyo dalkaaga soo hadlayso magacay waa Alan Ahmed Ahmed Jaama waxaan ka soo hadlayaa wadanka Coastry haddaan doodayda kharoosi galo waxaan filayaa dad wax ku saabsan shiicada ha shiicada daayro horta aad badan maasantay wax badan baad ka hadashay diintana sheekhida uun maaha kuwa kaminaya adigu waa dibisaa haddii aan been isu sheegin xamar ninka ka wadaa shiicada sida aad noo sheegtay waa waxa weeye maxamed cajiin haddii uusan wadin maxamed cajiin waxaan ku sheegay inuu wado wax leeyahay masiixiga maxamed cajiin masiixiga shiicada laakiin cabdiraxmaan ibiya lay ugu sheegay masiixiga haddii uusan masiixi wadin hal fidiyo ha iska soo duubo uu leeyahay qof muslim ahay oo ah ashayaato oo keliya inaan ka qancayna laakiin taas ma samayno waxa uu leeyahay ninkaani madaxweynuhu ku reer yahay waa rag badan waxaa ku jira wasiirkii hore warfaafinta Cabdiraxmaan Yiriso waxaa ku jira Xasan Cali Geeseyn ilaa journalistaha wariyaha ahaa waxaa ku jira wasiirka xigeenka warfaafinta Cabdullaahi Olaad Roble way badan yihiin waa rag dawladda ka tirsan hub haysta lacag heesto marka maxaa la samayn karaa waa ognahay laakiin se waxa salka u ah ama CCA keenay waxa weeye waa Maxamed Cajiin weeye waxa la samayn karaa dhinaca dawladda ku jira mar hadii ay wadaan wax ay wadaan masiixi de shacabku in oo kaco oo waxa laga hortago wadan muslim boqolkiiba boqol ah baa naaymaan haye gabar baaqad ku jirto ma maqlaysaa bilan waa maqlaa daahir haye maxay kula tahay arintaas haye labadiina haddaad codkiina ku biirsiin ma cambaaraynaysaan si toosa waa cambaaraynaa weliba waxaanu leenahay madaxweynaha halo waa yahay qadka gudbiya halo si fiicaba ku maqlaya waa yahay magacaaga oo saddexan iyo
magacayga waxa la leeyahay Cabdirixiin Aadan Cabdi Haashi waxa ka doonlay magaalada Hargeysa waa yahay program kana si fiican ma la socdaa waa yahay hore u galseed oo aragtay arintan wallahi arintan waxaan arkay aad iyo aad baan uga soo jeeda waa arin in kiridi balo waa arin aan la aqbali karin ummada Soomaaliyeed waa ummada khaliye ee adduunka boqolkiiba boqol muslima marka waxaasi wax la aqbali kara maaha waxaan u soo jeedinayaa dhammaan ummada Soomaaliyeed in si mugla looga soo horjeesto oo arrinkaas la qaadaco oo weliba si ficil ah oo aan afahayn oo ficil ah loo arrintaa loo galo oo arrinkaa laga hortago waa arrin adag ee diinteena islaamka lagu bedelayo marka arrinka aad iyo aad uga soo horjeedna masiixiga yaa faafinayaad maqashay yaa walaalo masiixiga yaa faafinaya xamar ka wada faafinta masiixiga ninka maxamed cajiin kaa la sheegayay iyo kolay soomaalidu wax beena la iskama sheego in badanna waxaa halkan aanu ka rumaysanahay waxyaabo badan oo aad sii sheegtid oo markiiba runo waa la arkay waa maasan tahay mid adigu waa ya cabdiraxiin waa maasan tahay waa maasan tahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa waxaan idin kala soo hadlayaa magaalada Boorame caasimada dalka caasimada gobolka awdal waa yahay haye Boorame kusoo dhawow waxaan aad iyo aad uga xunnahay inantayadii hodan cabdiraxmaan oo sidii saliibka ama sidii markii ay gaaladu yidhaahdaan ciise la deldelay uu istaaginta lagu yiri sawir laga qaatay gaaladana filin ah la tusayo in gabadhan oo ah gabadha ugu taageerayaasha badan la Soomaalidu ay diinta Kirista ka faafinayso taasi ceeb weyn oo gobolkii awdal isu hooyatay ayaa noola muuqata waan ka naxnay aad iyo aad dadkii diinta iyo dadnimada iyo dhaqanka wanaagsan ahay ee gobolka awdal waxaas ay ku dhacaan oo naga tacsiyeenaya gobolka oo dhan waa maasan tahay waa maasan tahay sidoo aragta arrinta shiicayntana arrinta shiicaynta iyo arrinka gaalaysiinta labadaba anigu waxaan aaminsanahay in Muqdisho dadka ka wada ay yihiin un dad ama waa abgaar ama waa habar gidir waa labada mid caaru waa yahay marka maxaad ugu baaqaysaa kuwa haddii ku maqlayaan hadday abgaar iyo habar gidir reer ahaanna inaan lagu joojinin adigu waxaa taa ku aqoonsanaynaa sanadkan inaad tahay ehelyaygii badbaadinta diinta islaamka iyo ummadda soomaaliyeed waa mahadsan tahay waa mahadsan tahay waa mahadsan tahay qad kale aan gudbaya intiqaadka lala dagaalamayo in lala dagaalamo adiga lagu caawiyo si aad ula dagaalanto gaalada iyo dabaraagtana kamaanay soo dhaqabsano waa mahadsan tahay waa mahadsan tahay halo dayr cadiso ah dad magas dooda ku jirta haye hore u gal waxa ka soo haya waddanka Suudiga waa ya horti waxaan oran karnaa waddankaas magacay horta aan quwad mar waxa la yiraahdaa maxamed cadaani waa yahay maxamed cadaani waddanka waxa weeye kanaga sidaad ogtahay boqolkiiba boqol muslim weeye waa yahay inkastoo hadda lorintino wadanka qaxootiga u dhacay waddanka uu burburay qaxootigii adduunka ay u kala faafeen dad baa wax jiro soo laabtay oo diintii nasraanida qaatay oo diinta islaamka ka tegay waa yahay kuwa kale waxaa jira ayaga waddanka iska noolastada qandaraas ku qaatay inay islaamkii ay dumiyaan oo loo adeegsanayo waaya ciidamada iyo waxbay ka yihiin oo waddanka jooga laga yaabaa inay mustaqbalka intay carru ku dhalan carruurtoodii ay diinta kristanka ayaga halka kusii fidiyaan waayahay marka waxaas dhan waxaa lagu hortegi karaa soomaalida isoo wada laabato wixii muslimka ah oo muslimka saxda inuu naqaano iyo diintanada saxda haystana waddanka ay ku sugnaada diinta kalena laga saaro haduu gaar yahay haduu muslim haduu murtad yahay waa ka soo horjeedaa calaay xaal waa ka soo horjeednaa ciidamada ajaanibta oo dhanna hal la saaro waa mahadsan tahay waa mahadsan tahay waa mahadsan tahay haye halo assalaamu calaykum calaykum salaam waa daahir ala sawsamaa haa iyo barnaamijki haa waa barnaamijki haa walaal barnaamijkaas aad iyo aad baan kugu taageersanahay barnaamijka noocaas oo kale ummadda la baraarujiyo diintooda la ilaaliyo dadnimadooda iyo dhaqankooda la ilaaliyo waxaan arkayga kusoo koobi lahaada dadka shiicaysiinta iyo gaalaysiinta ka wada dadka soomaaliyeed in dadkaasi waa murtadiin diinta islaamka ka noqday in dadkaas ay dowladdu wax ka qabato ayaan soo jeedin la walaalo waa mahadsan tahay waa mahadsan tahay qad kale halo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة. داهر علي صورة الآن يا هذا المحصل تاعي. قدك ما خجر برنامج. برنامج كاتوس وجدت تاعي كسوها الله يسعد. ولا لو حكسوها هذا يا دلك السعودي العربية دارهان مجال هذا مكة المكرمة. ما قاعد أنا. ما قاعد هو يوسف أحمد ولا الآن يا هذا يا ذو المحصل تاعي برنامج كات كات ديارسي.
سيو أركتان الشيعة اللقفة فينا أي مسيحيكا رمحان تي مسيحيكا وحان ليا واب أرن إسكاعات ودد فوضا أما أرنكا أقد مينا يا أرنكا دوا إسكاعات دا هاي قفوا البوصوة ماليو ليرا دا قفكا المسيحي وداني ولما أحيانو سيد دي ديلو قوكا نقوك بلاي وقفوا جنانا لكي وحا أقدرا كوا الشيعة ودا كلتو كان يا سلاة كل آذاننا يا هادانا محاو كرا دا دينتين الدين أهين ودا دبكي برايا صحابة النعيب كودا يوم المؤمنين عائشة رضي الله عنها عائشة دا يهين محاو كرا دا قرآن كالناقص يهي ومدى كدادعين تيدا ما انترا دواء ركتان وحا عالم الإسلامي هايستا هادا عراق نقل هيد هادا سوريا نقل هيد هادا يمن نقل هيد هادا لبنان نقل هيد وحاوا الشيعة حرب بوديسة ومسلمين تي أهل السنة ميلو البيجوغان نقل لاينا يسا مارك ورالو أرنكاس إلهي سبحانه وتعالى عود إيا مغا إيا قبول ودتك أحدد أوكسيي نين برنامج شبادان وآد هو عن ديارينا واتهاي معفول إلا ورالو أرنكا وحيا أبداً كد دياري ودتك وضا فشلي ودتك وضا فضيحي إلهي سبحانه وتعالى أنا أقا أجل حساوة مكرت وما سنت هلو طوطة هذه أدوان الله سعرنا طوطة وطوضا عاك فرابدان تيدي أبشيلة كبان لزيت iyo doodiyo dhulkayna waxaan kugu boorinayna doodahan waxa soo kala ummada wax tar ka wale inada aad iyo aad uga qayb qaadatay inada waa maasantahay hello qadka ka go'a qof kale waa ambaareen ayaan nimanka soo xalay ninka maxamed asir leeyeen farma iyo masiix ee isku darsa walaal hadda adiga masiixa aad doorto ilaahay ku abuurto qaaliga ahay ka furatay ummada hadnaan bliis am bliis wadan kan oo gaga tag هدي كلا عشان تصدق ده إن عتهاي من مسلمة أو أشها تقرأ أما ضاد الجوجس أو غي عدي إن عتهاي من مسلمة ويا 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 thank you hello السلام عليكم داي عليكم السلام ضاد دالا سو أطهر وقال سيدوار كمسيح كشيء على الجوا فينا سوماري وأرين أبو الحن أو أرين أبو الحن وحلاه هاي وأرين تلقوا المقدسة أو مسيحية الشعب ما يقف فينا هذي الدولة الصومالية وحقق وانقطع وحقق وطاليه وما الصوماليين وحلاه هاي كون دولة ضد كورة مسيحيين تيف الشعب وحقق فينا ضد كفا فينا هاي هذي رنتا هاي هاي الـ CCA محمد الدين يقف فينا المحاو باقي سايقنا ضد كذا وحلاه وما الصوماليين حلاه قف سوى البر يهين وضن كله الله يبشي عليه من كذا محمد عجيب ليه ضد كذا dadka Soomaaliyeed dagaal uu ka batay shiici iyo masiixi wuxuu faafinayaa ummad Soomaaliya lay qabtaan leey hadii uu wadinne ka wanto wuxuu dalay hayo ma sunta hayo hayo hello alaykum alaykum salaam hayo dad yaa ku jirta dad ma la socota wala socda wala hadaan soo galay hayo hor u gal magacaaga iyo dalka ku soo hadlayso magacaaga maxamed weeye waxaan joogaa wala leey wadanka Netherlands waa yahay aan waxaan jeclahay inaan maaratay fikradeeda ka dhiibto mowduuca uu ku saabsan yahay waan gartay faafinta masiixiga ee Soomaaliya iyo Shiicada ha waa saas waa arrin wanaagsan dagaalka ku haysidna daahir ala su'aadiyada aad baan taageersanahay dadka hawshaas wada waaye waxaan jeclahay in dadka aad iyo aad looga digo dadka arintaas dadka Soomaaliyeed diintooda iyo dhaqankooda raba inay bedelaanin waaye haddii ku maqlayaan waxa kula talinaysa dadka wada waxaan u baaqaynaa inay ilaah ka cabsadaanin iska dhaafaanin dadka islaamka diintooda inay bedelaanin waaye gaar ahaan daar cala soo waxaan ka cabsanaynaa in maadaama Soomaalidu aqoon badan u lahayn shiicada waxa ay tahay iyo waxa ay aaminsan yihiin barnaamijyo lagu faafinayo dadka aad loogu barayo inaad soo bandhigtid waaye qad ku jir halow rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam markii la weydiiyay maxaan kaaga dayanaa wuxuu wari man ahya sunnati faqad ahbani وبن أحبني كان معي في الجنة قد كالي أيان جليا أو تليفونك وحان الهضل يقف كجل قد كهدا هلو هلو ها واقصر داير محمود عرب ووري محمود عرب هاي محمود عرب كورا ضادا إن رنتي أنا أما سنت داير إن موضوع عن موضوع واضح أنا واي واي إن أكتر داير إن صومالي دا لبعت سنة بدن waxay ku guul jirtay olaan iyo dibaato ku soo dhaw telefoonka maxamed in daayir adan magashid in Soomaali isla ogtahay 20 sano in ka badan olaabe ku soo jirtaa ee dagaalada sokeeyay ee Soomaalida way in taas ee dagaalada socdana
ويا مركا إن مشروعية وسوق عطي إن سيد أمضى سومالي دي أوك وحكمي دا مشروع عن إن مسيحيقة ولوق يدود بضان إن سوق عطين هي عدد بضان إن سوق عطين وصومالي دا لقفة إذي سنة يباهي دا يدي باطلة حيثة ويا أمضى سومالي دايب وحرب إن نقوش يقو أمضى سومالي إن دي باطلة عرص إن حيثته وكو آدن حق النوطة إن ببضان kujira sida ogtahay kaamum kujira dadkaas waa laga faa'iideysanaya kuwa badan baa iska baahan kuwa badan baa xawaan ah oo aan waxba ogeyn bas sa laga faa'iideysanaya hadda sida ogtahay ninka ila tahay ajeeb aan hawl ajeeb ee sanadkii wuxuu qaataa lacag dhan 100 milyan uu qaataa waaye oo doolar oo barta waaye halkaas milyan aan mutahaybkay maxamed ajeeb يا صوصي وين اوكي قاعد كجد محمد عرب وري محمد عرب قاعد كجد قفكر ايا سو غلا او كسو هلا يا مريك هلو الو الو يا كجد عبد الله عبد الشاه ضاع هي ضاع دورك كان ما هيسا ما دودا ما كسو كرنيسا برنامج شو اكسو كرنا انا اكسو هلا هاي برنامج كان شنو صاير وقتهم هاي و waa ma santa ay daad way hay maxamud haye arab warkaga wado in markuu arabaa in umada uu sheego maxamed ajeeb sida ogtay daahiro in qofka waxa la rabaa markii in baad dhanni ismoor tiray leeyahay wayay in hukki illa dhanniyo ama ay sheegay in la tuhumo ama wax waa dambi laakin maxamed ajeeb ha doodan ku jirtaa dhageyste ku jir qadka ha qadka doodaa socota ku jir dhageyste haye habib maxamed uu san qanda uu soo qaaday uu sanayn qandaraas uu sii ama kristan maxamed arab qadka igu jir qadka igu jir qadka igu jir dhageysta kala ayaa soo galay qadka aan siinaya halow haye dooda hor u galo magacaaga dalka soo hadlayso magacayga waxa la yiraahdaa qasim haaji waxaan ka soo hadlayaa hoon magalatay wayay marka iyo dadawaynay daaro magalatay wayay marka manasiina inay nagu dhex noolaadaan dal Soomaaliya oo diinta masiixiga ama diinta kristanka fidinaya wayay marka waxa haboon in iska qaboono intina habeen kasta cid meel ka sheegayna intina isku duubano inagoo isku duuban oo hal mowqif leh inuu shuruuti iyo mudadii mid kasta inagoo le iyo dowlad iyo shacab iyo daryaaba inaynu kacaro aynu dadka tilmaamno adoona bartaa wax ka sii wadaan ka sii wada saxda magalata laakiin waxaa leeyahay madaxweynihii ku tirsan yihiin dadkan talihii ciidanka ku tirsan yihiin deegaanka weeye u dhasheen ciidan bay haystaan lacag bay haystaan si wax looga qabanaya waa maasanta ay halkankaaga haye maxamed arab horo gal barnaamijka ee halkan wutay waxa raa inaan ku sheego daahir ee maxamed ajeeb arintiisa bilooyinkan way soo socdeen waa laga hadlayay qoromada ka hadashay ayadoo laga hadlayo oo dawladdi ay diiday in isha fantasiya sanadka cusub loo dhigo ay soo keenay fanaanada hodan cabdiraxmaan iyo rasto cunug leeyra ee akeena maxumo ee mashruucan daahir waxa raa inaan umada soomaaliyeed aan u sheego mashruuc waa mashruuc hore u soo socday maxamed ajeeb ugu horeen waa laga horeeyay sanado hore badan dadka ma baraarugsanay sanad waxa la dhigi jiray sanad cusub ayaa la soo dabaal degi jiray sanad cusub muxuu yahay sanadka hijriyada looma dabaal dego sanadka milaadiyada maxaa lagu dabaal degaa macnaa meesha ku jira macnaha ku jira waxa weeyaan sanadkaas cusub waxaa iskale dadka masiixiyiinta iskale dad baa qandaraas soo qaata dadka reer galbeedka lacagaha soo siiyay been bay u sheegaan sida maxamed ajeeb oo kale waxay yidhaahdaan in labadan kun ay shantaan kun ay qafood ee xafladda ka qayb gashay waa masiixiyiin been bay u sheegaan maxamed ajeeb ilaahay Soomaaliya inagu dhaarsay maxaa diidan inuu shaqayn qabto maxamed ajeeb saaxiibkay oo uu yiraahdo mashruucan aniga aan wado waxay soo siis
taas waxa diidan maxamed carab hadduu ka hadlaa lagu leeyahay dadka arinta xoraamiyuhu wuxuu ku leeyahay hadduu ka hadlaa arintaas ooraado saasi saas saas ayaa dhacday waxa lagu leeyahay hay'adii shiinta maalgelinta ayaa ka cishanaysa marka isma cadday karo oo hadalkan ku soo daayir waxa loo geynayaa warkii waa dadka sheenaya jiro ay adag karo oo mashaariicda sidoo kale wataa jira warkii la qaadaya maxamed xajiib nairobi la geynayaa kaniisadii iyo aadiin lacag soo siinaya loo geynayaa waxa la leeyahay waa kan maxamed xajiib warkii uu geeniyey maxamed xajiib waxaan rabaa inaan u sheego soomaalida maxamed xajiibna u sheegno maxamed xajiib waxaan ku taqlaaxay samaa ku ilaahay ka baq oo jooji inta dadka reer galbeedka lacagaha ku soo qaadanaysa jooji beenta soomaalida u sheegaysa oo aad isku qarnaysa laba mid samey horta ani midaa daayir oo aaminsanahay qofka asaa u madax bannaan inuu aaminayo daayir oo asaa u madax bannaan ceeb ma aha ani waxaa aaminsanahay qofka asaa ikhtiyaar iska leh qofka soo ku jeedo allihii untay ee intaan ekeysiiyey cirkaan uumay dhulkaan uumay haddii uu ka raaco inuu masiixi naqdo hadduu ka raaco maalinta yowmul aakhira isaga la xisaabtama oo ilaahay uu xisaabina qofka asaa u madax bannaan wuxuu qaaday waxaad ogaanaysaayro ina nafsa la amaratun bisuu uu ilaah yidhi waxa waaye nafsada waxay ku faraysaa xumaan bay ku faraysaa nafsada sidaas buu wanaag kuma farayso sheydaankan ilaahay wuxuu leeyahay xidadada qofka bini-aadamku la shaqeeyaa laakiin waxaa xun qofka inuu munaafiqda xun sida maxamed cajiib oo kale ina almunaafiqiina fii darkin asfali min annaar uu ilaahay leeyahay munaafiqiinta naarta meesha ugu hoosaysa ilaahay keena sida maxamed cajiib oo kale maxamed cajiib waxaa laga rabaa inuu caddayso oo aniga anigi muslim baan ahay waxaan la shaqo kumadihi lacagaha halka mali inay sanadkii aan soo qaadanayana ma rabo ama inuu caddaysto uu yidhahdo aniga nin masiixi baan ahay kristankaa fidiyaa waa caddaysanayaa ninlaan dheero ah oo waxayso ah oo absuga ah aan ahay anaa cajiib laga rabaa laakiin lagama rabo inuu gambado oo ilmo yaryar muuda oo kale $2,000 uu soo siiyo galda inuu bay $500 dhaanta xashiishku ku cago wax saxa ma aha arrintaas oo arrintaa kagama harayso waxaan iyo fiican soomaalida waxaa fiican inay baraarugaan danna shiica lagaga soo wadaa shiico iiraan daa-ida aragta wakiilo waaweyn jooga soomaaliya wakiilo waaweyn oo xildhibaane ay ku jiraan aan soomaaliya jooga oo shiicadii fidinaya yaa kamid a laandheeryan cabdiraxmaan ibli ah kamid ah oo xildhiba oo baarlamaanka soomaaliya ka tirsa ee rag kaba badanaa kamid ah oo shiicada fidiya daayirow waaya marka ma waxaa kamid a amiir gaxsan in la yidhaha kamid ah oo xildhibaan ah rag badan oo xildhibaanaha kamid ah oo baarlamaanka ku jira kuwo badan oo masiixiyiin ah oo christmas ah oo christan ah aa baarlamaanka ku jira dowladdana ku jira gobolka banaadir ka shaqeeya hay-adihii kale dowladda ka shaqeeya habeen dambe waxaa rabaa soomaalidina u tago idinkaa arki doona sitialas idinkaa arki doona cabdullaahi maxamed nuuro meesha fadhiya markaad aragtaan iyo wasiiro badan oo meesha fadhiya markaad aragtaan idinkaa arki doona wasiirada christmaska habeen dambe christmaska weyneynaya sanadka cusub soo dhaweynaya ee hodan cabdiraxmaan iyo axmed rafta kaga qayb galaya xafladda ee sida balaas ku qabanaya idinka arki doona inta krista inta iisheeg masiixi aaminsan inta aaminsan iisheeg shiicana barakee taalaa warkood uu cadyahay marka waxaan rabaa soomaalida in u sheego soomaalida waxaa rabaa inaad daayir oo aan dho baraaruga oo fadhiga ka kaca oo aniga ma dhahayo daayir aniga ma dhahaayo qof ala dilo iisheeg ala qabto qofka asaa xur ah qofkii qaadanaya shiica wuu qaadan karaa qofkii qaadanaya masiix ilaahan ka maangelina wuu naqan karaa qofkii oo caqligiisa uu siiyey qofkii iseg islaamnimada anaka kalaa ku qanacsanna islaamnimadiisu ku qancaa wuu haysanaa laakiin waxaa la rabaa soomaalida inay ogaato wax ka fiican islaamnimada iyoilaahay inuu hal yahay iyo sunanimada inaad tahay qof sunniya aad iyo aad baan uga xunnahay barnaamijkaas shiicanimada oo laga faafinayo soomaaliya haatanna in la fashiliyey xamar laga fashiliyey qarno oo ay kusii hareen lalaga baalkeeyo waxaa kaloo rajaynaynaa in nimanka masiixiyiinta oo xamar ku faafinaya oo dadka isaga dhigayna oo njo yihiin oo ay leeyihiin waxba idiin qabanaynaa dadka masaakiinta oo waxba haysan oo mataqaana kusoo dulkabanaya oo nolosha uga faa'iideysanaya aysan haysan waxaa rajaynaynaa in dadkaasna ayagana xabsiga loo taxaabo dowladda soomaaliyana waa ku dhiirigelinaya iyo hay-adan isaba ma garab qof sunni ha shiixa maxay tahay shiixo waayahay maxamed carwa maadsan tahay barnaamijku waa saacaddii aad dhammaatay waa soo gebagabaynayaa barnaamijka aan uga hadlaynay shiicada iyo masiixiga lagu fidanayo soomaaliya gaar ahaan muqdisho inta ayaan kusoo gebagabaynaya caawo daher cali suudan dhahayo nooli kulante
من أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة. رسولك صلى الله عليه وسلم أي أدردارين كيسي كويري.